kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij aanu ku eegayno isbedelada ku yimid degmada Ayl oo ka tirsan gobolka Nugaal. Degmada Ayl oo horey u soo martay marxalado kala duwan ayaa haatan maraysa meel wanaagsan. Degmadani oo ahayd degmooyinka taariikhda ku leh dhulka Soomaalida ayna dhaxleen dadka ku dhaqan degmadaasi ayaa ah mid hodan ka ah meelo badan oo aysan lahayn deegaanada dhigeeda ah. Waa mid ka taariikh dheer magaalooyin waaweyn oo Soomaaliya ku yaala. inkastoo ay jiraan caqabado hortaagan wali degmada Ayl, haddana waxaa barbar socda dadaalka ay wadaan maamulka iyo shacabka degmada Ayl ee ah inay degmadaasi heer gaadho. Dhinaca maamulka waxaa jira golo deegaan oo degmadaasi ay leedahay kuwaas oo ka kooban 23 mudane, waxaana la dhisay January 2012 iyagoona sameeyay isbedelo qaarkoodna ay wali socdaan. waxyaabaha hadda taaban karo deegaanka hadda ka socota sadala socotaan barnaamijkan TBLT-da degmadu hadda sanadkan 2015 baahiye la doortay ilaa 7 mashruuc bay ahaayeen. mashaariicdaas qaybina hadda waa socotaa, qaybina waxaan rajaynaynaa waqti dhow inay bilaabato. saldhig boolis baa jiray oo deegaanka laga fuliyay, sidoo kale waxaa jirtay hubad boolis iyaguna maarka laga fuliyay meesha la yiraahdo xaafadan Baday. rugahaas waxaa fuliyay saldhigga booliska iyo rugtan Baday UNDP baa fulisay, waana qalabaysan yihiin runtii aad bayna maarta u shaqeynayaan. sidoo kale rugad boolis baa jira oo xasbaalle iyo meesha la yiraahdo qarxis laga fulinayo oo dhismahaas hadda ugu socdaa qoladan DDG la yiraahdo baa fulinaysa. waxyaabaha la taaban karo la fuliyo waxaa ka mid ah iyaguna iskuul weyn oo mariniska lagu talagalay oo qoladan fuu la yiraahdo ay fulisay. waxqabadka degmada ma ahan mid ay ku kooban yihiin maamulka oo kaliya ee sidoo kale waxaa barbar socda dadaalka bulshada oo ay ku kordhinayaan Ayl. magaalada Ayl waxaa hoos taga 42 tuulo kuwaas oo xagga wax qaybsiga la wadaaga iyo horumarkaba degmada Ayl. waqtigan caafimaadka magaalada Ayl waa mid ka wanaagsan xilliyo ay soo martay, hase yeeshee Ayl oo ku taala xeebta badda Hindiya ayaa mararka qaar waxaa ka yimaada xaalad caafimaad darro taasoo ay la tacaalaan dhakhaatiirta joogta isbitaalada ku yaala magaaladaasi. inkastoo ay caqabado ka sheegeen dhakhaatiirta isbitaalka iyo waliba MCAjada magaalada, haddana waxaa muuqata wax qabsiga ku aadan dhinaca caafimaad ee ay degmadaasi gaadhay. xaaladda caafimaad ee dadku waa normal wey. xilligan marka la waxaa jira degmadu waxay ku taallaa xeebta badweynta Hindiya, xeebtaas oo ay ka yimaadaan dabaylo qalalan xilliyada qaarkood, kuwaas oo sababa waxay soo dulmaraan saxaaraha galbeed, saxaaraha koonfur galbeed, waxay sababaan cudurro fara badan oo keena dhimasho iyo dhaawac. guud ahaan shaqaalaha caafimaadku waa shaqaale isku filan. isbitaalka waxaa ka howlgala 2 dhakhtar baa ka howlgala oo aniga magaalada ugu weeriya. shaqaale badan oo qualified nurse iyo qualified midwife oo meesha sare, auxiliary nurse, traditional quality oo meesha dhaqameed ah oo TBA yiraahdo. أنا شيء باريستيان وهذا هو سويتشرا لا والبا
shaqaale leeyahay way soo jiraan xagga daawada isbitaalka waxaa ka saaciday wasaaradda caafimaadka hadda world vision baa la wareegtay welina wax kama hayno ما كلهم بس لابسة هاي انت حبة ما انت صار انت حبة صار صدق حبة مركا كلهم كياك ما إيب جينيسا ما هو يا أو جينيسا بل إيجا ورا ما برانيسا ما صارتها صحيح ها أحوى لا حبة صباح كبدا المترو ما شاء الله magaaladani waa mid si weyn uga soo kabatay dhibaatadii burcadda oo mar ahayd meelaha ay ugu badan yihiin Soomaaliya hase ahaatee waxaa laga cabsi qabaa in mar kale ay soo laabato burcad waayo dhalinyarada deegaankaasi waxay u badan yihiin kalluumaysato ka shaqeysta badda waxaana jira dhibaatooyin ka jira badda taas oo ay ugu horeyso jariifka sharci darrada ah waana sababta looga dhigay soo noqoshada burcabadeeda dhibaatadan burcadbadeedda markii horeba waxaa kalifay waxay ahayd kalluumaysi sharci darra waxaad moodaa in horumar laga gaaray joojintii burcadbadeedda laakiin weli aan loo soo jeesan sidii wax looga qaban lahaa kalluumaysiga sharci darrada arrintaas marka haddii ay sii socoto waan aaminsanahay inay soo noqonayso burcadbadeedda waayo dadkii xeebta deganaa oo badda ka shaqaysan jiray qalabkoodii baa la qaatay waxaaba dhacdo mararka qaarkood iyagoo shaqo taga in laga hor istaago badda wax badalaadha dhibaatay keeni kartaa moogtaa badda anu noloshayda ku xirantahay moogtaa maxaa kamid ah dhibaato waxaa ka mid ah kalluumaysiga aan kalluumaysan jiray fiilada qaadan jiray haddii kalluunku soo caariyay waa dhibaato badan moogtaa wuu soo caariyay muddo badan baa xeebta ka laabanay markaasuu wuxuu noqday bahalka qashinkaas oo kale buu noqday soo ma garan isagoo wada qurmay ama wada suuxay ama indhaha uu ka soo bixiyay kulli baa dhibaatadaas marka nagu haya marka anu baddaas ay shaqadu doonana meel kalena kama shaqaysano walaalmaa sidoo kale maamulka dhalinyarada ee degmada Ayl ayaa wado olole ay ku wacyigelinayaan dhalinyarada si looga gaashanto dhibaatooyin ay u geystaan dhalinyarada naftooda iyo mid loo geysto arrintaas waa qodobka saddexaad oo aan ku dhaqaaqno intaan xilka haynay labada qodob oo kore baa ka koreeyay wacyigelinta taariikhda iyo sportska burcadbadeedda ka hortay habeen dhaweyd ahayd bishu tobnaad 14 dhalinyaradan isugu yeernay wacyigelin burcadbadeed ah waanu ka hadalnay dhibaatada ay leedahay dhibaatooyinka saameynta ay noo geysatay aw dhalinyaradii oo qaybna ku dhimatay ay hadda xiran tahay ciyaalkoodii iyo magaalada ay joogaan mobil aan ay yihiin aabbayaasha oo aysan haysan oo leeyahay hadda waa la soo deynayaa mar waa la tooganayaa waxyaaba noocaas dhibaatooyin noocaas oo badan saameyn magaalada ay u geysatay oo xun oo dee waad dareemaysaa in macnaha intii ay mina haysay macnaha waxaas oo dhan dhinaca waxbarashada degmada Ayl waa mid ka sareysa deegaanada Puntland qaar kamid ah waxaana ku yaala 20 iskuul kuwaasoo isugu jira kuwa dhexe kuwa hoose iyo kuwa farsamada gacanta dhamaantoodna waa kuwa u shaqeeya si wanaagsan hadda u fiican tahay waqtigii hore iyo hadda aad u fiican waana ka soo raadaysaa sanadada dambe waxbarashadu marka waxay degmadu ka kooban tahay 20 iskuul 20ka iskuul iskuulada 17 waa dugsiyo hoose dhexe isugu jira 3 iskuulna waa dugsi sare 3 dugsiga sare waxay ku kala yaaleen xasbaale qarxis iyo daawo
degmadu marka iskuulada ardada dhigataa waxa weeyaan waa 5740 arday baa dhigta oo isugu jira wiilal iyo gabdho. degmadu waxa weeye waxay leedahay dugsiyadaas oo tiradooda sheegay iyo waxbarashada dadka dadban oo dadka waaweyn oo iskuulo waxa jira iskuuladaas waa 8 iskuul weey. sidoo kale waxaa magaalada Ayl ku yaalo saldhig ciidan oo ay leeyihiin ciidanka badda Puntland iyo goobo booliis oo magaalada ay leedahay. magaaladan Ayl oo aan horay u yiri waxa ay ka magac dheer tahay magaalooyinka qaar waxa ay kamid ahay deegaanadii saldhig ay u ahayd deganaanshaha ciidankii daraawiishta oo madax u ahaa Sayid Maxamed Cabdillah Xasan. waxa ku yaala goobo badan oo qayb ka ah xusuustii sayidka waxaana kamid ah daawad oo loogu magac daray qayb kamid ah magaalada. sarkani oo ah mid qadiimi ah ayaa jirta qiyaastii 111 sano. sidoo kale waxaa jira goobo ku cajab gelinaya marka aad aragto oo ku yaala degmada Ayl. daartani oo dhisay nin Yemaniya waxa wali nool farci ilmihiisa iyagoo wax laga weydiiyo taariikhda inta ay ka hayaan dhismaha awowgood iyo aabahooda uga dambeeyay farshaxankii lagu dhisay daarta daawad iyo meelo kale. Axmed Baajureydi waxaan ahay carabtii ku dhalatay oo ku barbaaday degmada Ayl waxaana ka soo jeedaa asalkaygu ninkii sartan injineerka ka ahaa oo awowgay ahaa Axmed Saalax Baajureydi oo uu la socday wiilkiisii la oran jiray Saalim Axmed Saalax Baajureydi. sartaas waxaa dhisay awowgay oo muhandaska ahaa waxayna ka yimaadeen ardul Yaman magaalada Xadarmowt qaryada la yiraahdo Xuruuba markaskiisana uu yahay Waadi Camid maxaafaduna ay tahay Xadarmowt mudiriyaduna ay tahay Doocan waxayna ka soo ambabaxeen Minaaul Mukalla xeebta ku taala dekada Mukalla. doontuna waxay u socotay markeedii hore magaalada Bambaasa ka bacdina doontii waxay ku kharibantay oo ku halowday badda dhexdeeda waxayna soo gashay soonahan degmada Ayl waxaana wadanka marka u talin jiray oo wadanka haystay ninkii la oran jiray ra'iis Sayid Maxamed Cabdullah Xasan. ka bacdina doontii isagii baa qabsaday ka bacdina wuxuu la galay intifaaqiyadaas oo ah oo ku yiri dalka u socoteen ana aynu ku celinaya ee waxaad ii dhistaan sara cajiiba. sababtoo ah marka waxaad garan kartaa sayidku wuxuu ahaa nin mutacallima khibradna u leh wadamada carabtu inay nimanka Yamanta la yiraahdo xagga dhismaha ay ku xeeldheerihiin. fursadaas ayuu isiri ka faa'iideyso oo nimankaas maadaama ay Yamaniyiin ay yihiin asalkoodu dhismahuna ay ku xeeldheerihiin saas intifaaqiyada ula galay waxayna markaas ay dhismahoodii bilaabeen. sartan hadda aan dul joogo oo magaceeda la yiraahdo Daawad. sartaas markii uu dhameeyay oo Axmed Saalax Baajureydi awowgay sartaas oo ay dhismaheedu ay bilaabeen 1900 dhismuhuna uu dhamaaday 1904 afar sano ay dhismeedu socotay ayaa awdaga awowgaya xanuunkii jiro ku dhacday malakamoodkii halkaas uu ku dhintay. ka bacdina aabbahay oo uu la socday oo Saalim ahaa daadiisu markaa waxay ahayd 10 sano jir markuu imaanayay. magaalada hadda aan joogo dhismihiido dhan waxaa dhisay Saalim. wuxuu kaloo u dhisay sayidka sarta taleex ku yaala laba sarood oo taleex ku ooli jiray oo dhextaal la oran jiray Saalim Axmed Saalax oo ahaa bahay ayaa injineer ka ahaa. wuxuu kaloo dhisay sar gabax ku taalo oo sida hadda Daawud dhismaheedu u dhisan yahay oo kala hadda xogaa ay waa burbuday laakiin wali waa taagan tahay. sarahaas uu dhisay waqtiga uu Saalim joogo magaalada Ayl waqtigeeda dhisma lagama aqoon dhismana lama aqoon. ka bacdina dadkii uu baray oo mutacallimiin sii noqday ayaa
baa dhismihii sii waday. magaaladani waxay u qaybsantaa laba xaafadood, mid waxay dhacdaa xeebta badda Hindiya, sidoo kale waxaa jira Daawad oo iyadu ah xaafada ay ku yaalaan dhismooyin qadiimi ah. magaalada Ayl waxaa jira goobo dabiici ah oo nasiib Ilaahay u siiyay, waxaana kamid ah goobahan يابو عفدي يابو عفدي magaalada Ayl waxaa sidoo kale ku yaala dhul beereed ay ka soo baxaan dalagyada noocyadooda kala duwan kuwaas oo loo iibgeeyo magaalooyinka Puntland iyo qayb kamid ah Soomaaliya. waa magaalo sidoo kale laga dhaqdo xoolaha noocyadooda kala duwan oo dadka qaar ay ku tiirsan yihiin dadka miyiga. inkastoo ay jiraan caqabado dhinacyo badan leh oo ay tabanayaan dadka reer Ayl, haddana ma ahan mid u muuqata xilliyo badan oo ay soo dhaaftay, waana mid sameynaysa horumar maalinba maalinta ka dambaysa oo ay gaadhayaan maamulka iyo shacabka reer Ayl. intaasi daawadayaal waxaa nooga eeg barnaamijkii gaarka ah ee aan ku eegaynay xaaladaha dhabta ah ee degmada Ayl, horumarka degmada Ayl ay sameysay iyo wax ay higsanayso. barnaamijkan waxaa qayb weyn ka geysatay hay'adda horumarinta cilmi baarista Puntland ee PDRC oo noo fududeysay inaanu ka soo diyaarino barnaamij noocan ah magaalada Ayl iyo deegaano kale oo Puntland ka mid ah. waxaa barnaamijkeeda la socodsiinaysay anigoo Qare Maxamed Faaraxa. inta barnaamij la mid ah aan ku kulmi doono, waxaan kaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Rag waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, rag waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagalii wax ugu qabo, wana lama huraane hagalii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa migaan hoy laga odhane Hoy laga